waqtigii salaadna waa la joogaa lix saacad bar hata daqiiqyaal ku darsamay wax kastana salaada ku weyn xilabaana raali ahaada way ogahay xilabaana point of orsaday xilabaana qoran sideed xilabaana noo qoran point of order kan tuban waa ka badan yahay waa u jeeda waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan idin xasuusino xilabaana sharafta leh waxaad ogtihiin gudoonka mise gudoomiyaha waajibaadkiisa waxaa ka mid ah habsami u socodka golaha qodob 14aad aan faraya wixii habsami socodka golaha rumaynayo inaan ariga joojino waa arrin maartay waajib ah dastuurina saaran weyn marka arrinta walaalkeena maanta meesha ka dhacday waxaa jirtay waa biyaajidii saddexaad oo xuquuq qaladaad walaalkeena ka dhacday kii hadda ka hor hadal meesha ku yiri asiga kaftanaan u tuuray intii labaan dhabsadeen aniga waxaa iimid labaatan kamanada iimid oo arrintaas ka qaylinahay see loo dhihi karaa anigoo golyaali leeyahay madi labaad waxay ahayd markii heerkan la keenayay biyaajidii hore oo maaratay aniga waa maqnaa dalkan ka maqnaa waa tii sharciga la eeliyey saakay haddana waxaan rabnay in maaratay waqtigii uu ku yimaado ama asiga hadduu faraaqo waayey hataa soo diro wasiir kuyeenkiis wasiir dowlihiis soo diro ayaan rabnay ma dhicin hadda markii doodii labaanadii furuntay oo labaanadii arrintii ka xanaageen ayuu yimid markaas ariga oo ilaalinahayo sharafta golaha in markaas warkooda joojino mas asigana maaratay kor fadhiyo oo nala fadhiyo oo doodi saas ku socoto ama hilabaanad inta joogi la yidhahda hadda asiga warka siino waana la faxumaatay annagoo ka eegayno dhinaca maaratay nidaamka iyo sharafta golaha hadda warkii waa dheeraday doodi waa socotaa lix saaibarna waa la gaaray labaan mas wasiir markii dib u eegis iyo arrimahaas xilkiis lagu samaynahayo qodobka 14aadaa caddaynaya nidaam bay leedahay oo loo maro marka salaadiina waa la joogaa aniga waxaan dhihi lahaa doodeeni maanta xilabaanada ugula hadlin haddii aad leedihiin salaad aan soo dukun aan isku soo noqon aad leedihiin waa samayn karnaa haddii kale aniga waxay ugula haboon tahay walaalkeen wasiirka xaq wuxuu leeyahay waa sida xilabaanada qaar soo jeediyeen wixii arrimahaas maaragtay ku qasbay in maaragtay uu sheego oo isdifaac xaq buu leeyahay marka aniga waxay walaalyaal waxaan qabaa in maanta doodeeni waa la dhegaystay haddii dib u eegis noqoto qodobka 14aada tilmaamaya waa nidaam lasoo marayo aniga ilaa hadda isma dhihi karno waa samaynan haddaan samaynayna ma dhihi karno marka aniga waxaan dhihi lahaa in arrinta maanta maaragtay doodeerinta ku joojino mar labaad sharci waa loo yaalaa wasiirkan asigaa wasiir u ah wixii waxaas ku qasbayna in raaligelintan wasiir xasan inta ku bixiyo haddii golaha qanciyo doodii aan u furno doodii noo socoto haddii markaas aan u arkaan golaha yacni wixiis inay munaasib ahaynna markaas kadib maaratay golaha ay yidhaahdaan maaratay wixii maaratay lay soo jeedaan soo jeediyaan laakiin maanta aan idhaahno qaladkiis waa cad yahay waa saddex jeer jirsaday waan ognahay idoo sidaas tahay haddana maadaama aan waxa maaratay aan maanta aan idhi adiga aan fasaxnay oo aan doodi ka joojinay oo qaladkiis way ku cadaatay taas ugu falan maantay maanta yani canaan wixii ahaan lahaa canaantiis wuu qabaa waana qaldin yahay waa saddex jeer yuu golaha qalad ka galay marka sidaas daraaddeeda xilabaanada sharafta ani waxaan soo jeedinayaa mar kale arrintan dib aan u dhigano heerkiina waa loo yaalaa xasan inta ha yimaado gudaha loo darad anay ma qabo hadda waxaan qabaa in inta yimaado golaha hortooda wixii waxaas ku qasbay golaha hortooda ku caddeeyo raaligelinbiyo doodiisi markaas maaratay arrintii u taalay markaas inay noqoto labaadana sharafta leh haddaad taas igu raacdaan ya bas aada dumaasan tihiin maanta salaadin waa jirtaa fadhigeen waa xidhinaynaa xasanna shirka aan shirka xigo oo maaratay golaha imaan doona inta imaan doona markaas asiga maaratay wixii ku qasbay inuu caddayn doona aadaad umaasan tihiin raaligelinbiyo.